حركة نوات المات في خياط غدا نتاقي هم ضلنا قرأ سعوتي لو نسوق لنا برنامج خاصة هديتها مركو قرأ يسبق قن فضل سبسكرايب كسما يوتيوب شان لخنا قال هدا مرهور كسما يسينا مهد سني برنامج المات في عاوة حطو مغلي دونتين حق حساسية كل كرا ينسينا إن شاء الله دي لا يدعو نور الدين المغشا السلام عليكم جمال عليكم السلام ورحمة الله وبركاته برنامج كوائل دار عادي إن خيارتنا أد بمارتي إن سيستم كنولي مراح قاركود أد مورا وكرب تكرينين een hore u gal een maxaa ka cusub dhinacan muqdisho maxaas een waxyaabaha aynu la wadaagi karno een khiyaartayna daawata maxaa ka ma hawo muhiimsan si kooban een insha Allah hadii la hayda assalamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh aad iyo aad ku sharaxayaa dr Jamal qoyan sare oo Soomaaliyeed sidoo kale guriga sare sagan Cabdullaahi Xuseen Maria wa salaamiya waxaan timan TV iyo inta daawato iyo inta barnaamijka daadeeso yaani raaxad oo asagana safar in kaga maqan yaan taqaan waa salaamiya marba waxa maragtay wanaagsan iyo sida qiimaha leh oo dadka Soomaalida u bogaadisay waxyaabaha muhiimka ah ee dalka ilaahay sidoo kale aad u soo bandhigtaan oo u tiimisan waxa aad u wanaagsan haddii door sida aad u socoti adiga iyo gudahan badawdayaasha iyo umada Soomaaliyeed maadaama marba asaasada Soomaaliya ay inaan ahayn wax hadda qarsoon oo dadkoo dhaqan siyaasadda aad u dhexeeya aan ula socdaan laakiin haddana mararka qaar waxaa jiri kara waxyaaba kiibontiga oo maragtay dadka ay bigbig jirka kaliya ka fahmi karaan laakiin waxa hoosaase ama sida hoos u socda inay si hoos xugaal u heli karin waa meelo badan marka ka fiirino siyaasadda Soomaaliya waa iska cakiran tahay wadank waxa waaye maragtay wadanka soo dhisan oo dowladda ah ka jirto ayuu burburay islaan ognahay markii baa waxay rufeen kulishiyahan marka madama hadda wixii la tabkabay qas 2015 year iska dhalo soo dhaafay dalabaatay sara dhalo soo dhaafay wax la tabkabay in wadankii maragtay jabo meel laga keenay wax badan dhimay in baqayeen waxay ahayd in la sameeyo barnaamijka wadanka dib u heshiisiin halka madaxda aan la dooranayo wadanka sidii wadamada genocide ka dhacay ama wadamada dagaalada sukeeya ka dhaceen Afrika meelo badan looga xibro qaato sida wadamada Rwanda oo kale iyo Sierra Leone iyo wadamada Democratic Congo ama ayrada Congo iyo wadamada jira sida dagaalada aan soo maray muddo fog ay soo mareen kadibna maragtay dad madax ay heleen dastuuradii wax badan laga bedelay nidaam badan la helay wadankii ugu dhisan iyo dad karto gruubtooda la dhisay anaga xoogaa Soomaalida markii dib u dhiska la sameynayay dadna aqbi aladeed iyo dadaya badan oo qabta roo istaade marka wadankii kubkiisa ya marka horbasi xaqiiqda maragtay la soo keenay iska dibnad haddana markii liidarro la helay liidarro xaqiiqda oo wadanka Soomaali da shacabka jumaaya oo muddi maragtay si musaalaha leh oo heshiisiin leh oo shalom istaagidi hore loo sameeyay ka bedelan sameeyaan maragtay xaqiiqda maragtay sasa laga filanayay laakiin alxamdulillah waxa istimtaxan ayaa ku jira waxaa la qaaday wadanka islaamka ee Soomaalida gudaha meel walba loo soo qirayo dadka marka waxyaabaha hadda boonti uu soo dhaadhacno guud waa kulli doorashadii aad dhigta loo wada taagaya maalinba maalinba meelba ka dhacaysa maalinba luuqba ka dhacaysa maalin maaragtay isqabsi waa iska soconayo waxaana waa wax muddo laga shaqaynayo iyo istaadyadan iyo federalismkan iyo waxaa federal systemka la dhahay dowladda dhexe inaan isfahmin waa wax mashaariic hore lagu sameeyey laakiin waxaa la rabay markii nala dagay oo dadkii sistemka la tusay sistem waxaa la rabay in lagu fiirsado oo kadib baa loo galo fiiriyo balba taqaana wixii wanaagsan laga qaato bishii markaas xun dhah maragtay inaan iska mariyo marka hoos hoos u dagaal degno wadanka waxa waaye istaamina wuxuu ahaa madaxweyne cusub oo yeesho imaa inuu farmaajo kusoo laabto imaa inuu mid kale yimaado taasuu qorshaha ahaa laakiin haddana waxaa leenaa qadarta ilaahay weli meena dhalan madaxweynihii farmaajo ama sistemka bedeli lahaa weli waajidu kusoo jiraa dabcan waqti uu ilaahay ugu talagalo dhaca laakiin waxaa la rabay process ahaan dadaalkii inala ka rabay iyo kala wareegii ama mandatekii hadoo dhammaaday waxyaabihii new electionka la sameynayo iyo kandidaadadii iyo nabadka loo maray waxoogaa dowladda hadda jirto oo dhinacyo badan xataa madaxda ha ahaato wasaarada ahadaan ayada iyo isudhexyaacsan alaab xumo ka jirto meesha ra-iisul wasaarihii oo markii shaqadii fahamsanay la raacdayey kii cusbaayo la keenay oo asaga wuxuu raheen oo asaga laftiisa problemadiisa shaqsiyan qabo oo dhibaato badan ku heraarsan tahay iyo wax badanaa kala taagan laakiin
الآن وحنا والسجد بس كلا سوى دقي سيدان دينا الوكسون ناي وحيابان عنده منطقان أبود مدح على سكولة جرا وانكتي قري وهو نواجسان تلمان تي في قدهان تلتين برامش كداد هي الوضع كان اسبدل لبا وباعين يهي إنو مضح لبا وباعين يهي إن مان دي سوقتي سدونا ماضي وضع كدور شدك دقو آدو وباعين يهي ويحاصل التلدي إني وحنا والاقا قاطي وحنا ويدوا دميه markaan waxaan xasuusnaa oo aan ognahay markii ciidamada baad qaran dib u baxeen horta markii ciidamada wadanka soo galeen waxaan xasuusnaa maaragtay sore ee shacabka Soomaaliyeed baa intii og yihiin isbeddelka baa yimid laakiin advantage ama disadvantage waxyaabaha la yiraahdo maaragtay oo inayna ka faa'iideysay dhinaca madaxtooyada ay ka faa'iideysatay iyo nimankaana looga faa'iideystay dhinacii badbaado qaran iyo maamulada kale ee sida Puntland iyo Jubbaland iyo ragga isku xiray xoogaa niman degdeg badan oo heshiisyada horboodayay oo maaragtay ayaga laftooda markaas mustaqbalka wadanka si toos ugu fikirayeen laakiin ka fikirayay inay noqdaan niman raad reeb ah oo raaco oo yiraahdo dee ciidamadii baa dadka ka badbaadinay ciidamada baa ka saar saarnay oo dee mucaaradka u badnaa taas fudeydkoodii waxay keentay in wadankii markii qaatay ciidamadii dib loo saaray oo doorashadii si dhab ah oo laysla ogol yahay lagu dhaqaaqi weyso heshiisyadii lagu degdegay xaqiiqda horena uga hadalnay oo maaragtay wax walbo maaragtay markii cusbaayeen in meesha lagu birayay arrinta oo lagu kala jaray ahayd waan fahmi karnay maadaama geem khayaamo ah oo dhinaca fila soomaaliyan ay cayaarayeen maga musharaxiinta ama mucaaradka ayaga laftoodana in nambarka ama dhibaatada wadanka jooga ay yihiin inayna meesha caalamka loo tusin ayaga taasna xoogaa waxyaabaha heshiiska fududeeyey oo ciidamada inay degdeg ku baxaan fududeeyey taasay ahayd xaqiiqda oo la dhahayay baasha annagee naga soo wareegtay mucaaradkii ku wareegtay marka maadaama taas daraaddeed ciidamada ciyaan looga saaray laakiin dalsabta ma ahayn in xalana iska dhex fadhiya in degdegtiisa la dhigiysa laakiin waxay arrintan loo soo galay ay ciidamada u soo galeen in laga miro dhaliyo hadda wixii o dhan waa iskala soo tagnay ciidamada waa baxeen shabeellada dhexe aadeen wax la weeraro kasoo ciidamadii wada isku xiran yihiin oo gudahana xamdi xamre dib ugu soo laabteen aan ognahay ciidamadii kale ee dowladda joogana ay fashil badan iyo dhibaato kala kulmeen kornelkii ciidamadan badbaado qaran ka mid ahaa waatii gacana looga dhaawacay isagana alxamdulilahi turki oo jooga oo maalmo ka hor kula hadalna waa iska fiicnahay wax dhibaato gooni ma qabi waa soo laabanaa marka haddaa usoo degaan degno marka doorashadii mandatekii waqtigii laga soo dhamaaday hadda maxaa la qabtay maadin cusub iyo nadaam cusub ma loo sameeyey jadwal cusub oo doorashadii ina ku dhacda aan weli ma la sameeyey oo laisku raacay heshiisyadii maxaa hirgalay maamul goboleedyada iyo hadda nimankaan fila soomaaliya oo ra wasaaraha ka mas-uulka iyo shiraayo iyo dadkan kale maaragta meesha joogo maxay soo siyaadiyeen ama soo siyaadi karaa maalmaha soo socda oo laga filan karaa sidoo kale nimankii musharaxiinta laftoodii maalmahan maadaama xoogaha hadalkoodii yaraaday reasonka u yaraaday muxuu yahay maayakiyaa shaki kala galay oo kala tegay maayakiyaa campaign iyo system iyo inay kala raadsadaan nin walba naftiisa u shaqaysto waxyaabaa su-aalaha in la turxaabiliyo u baahan taas waa ay ciidamadii badbaado qaran weli magooda joogaan waa kala furfurteen maxaa kale oo ugaarsi ah oo ciidamada dhexdooda ka socdo madaxtooyada lafteeda qaabkay u wajahaysaa shirkan gudlaawo diidmada shirka u diiday maxaa waxyaabahaas maaragtay inaan waxyaala ka igtisino annagoo soo koobkoobayna marka shirka alxamdulilahi waa wasaaraha maanta waa arkay inuu isaga laftiisa baaq soo diray oo uu leeyahay barnaamijka mataqaanaa shirka guulo ku soo dhamaaday inkastoo guulaha maaragtay xaqiiqda ahaa wax ilaa hadda fahmi karno meel u socdaan meel ka socdaan ayna aan la fahamsanayn marka maadaama dadka siyaasiyiinta meesha ku jira ay yihiin waxas lenaa xoogaa maadaama dadkii sadeeda ama shacabka hor boodayo qabqablayaasha matalaya maamulada iyo waxaas maadaama ay joogaan dabcan hadda shacab anigii adiga iyo dadka labamida wax laga wareysa ma jiraan waxaa meesha maasha jeeb farq ugu jirto waa niman isku iftinaayo madaxtooyada dhex fadhiya iyo niman kale sadeeda joogo oo ayagana markooda dee shacabka inay ka mas-uul yihiin matalaayo waana sida wax loo qaybsaday oo nidaamkan iska beebeenta oo soomaalida sida xariiqatay ah laakiin markii gudahana ka fiirina doctor jamal waxaa la rabay annaga doorashada saacaddan inay jadwalka madaxweynaha iyo waqtiga baarlamaanka la dooranayo waxaasoo dhan inay caddaadaan ilaa hadda wax cad ma jiraan wararkaay ninkan baa la yihahdaa b b cda meela ushaqayn jira muxuu ahaa fayaanka maxuu ahay oo xukuumadda inuu barnaamij wax soo tweet gareeyey maanta mar arkay meema qaan facebookgiisa meelaa ku arkay uu leeyahay jadwalka doorashada in sida u dhaqsiyaha badan saddex bilood maa laga jooga hadda maxaa waaye hadda juun aa lagu jiraa juulay agoosto
سبتمبر إلى أكتوبر إلى سنة الرسمية نوفمبر كور ممكن أن أكتوبر تحديد إن يتم الحوينات دورشية ذا بعضه لكن وايسوا فكر كيس ميام سوا و تايم تيبل أوف شارة يو تايم تيبل كا طبعا واحد اللي سلوي شدوية واحد كارك العين سلوك على بودان ستيت كا وحصل شو قري لها سلوك على جبلان ستيت كا شو قري لها يعني سلوك على مراك على غير شو اللي يمكن بدو لما كا كلا حلوا أنا لا واحد بس شو قري لها يعني أكيد الصجا ما قرنا يعني هو حوالي كل الصجا هو شغي لكن حوالينا طبعا ما دام في عندك الحكومة تنوي هاي إنه طبعاً برنامج الحكومة والدكسين أمامات ديسك كسعودان إنه يحرود موقع كسعودان إنه يهي أيها مثلية لكن وحوا في الشراء وحوا في الشراء أولي أما وزارة ورفاق في التأكد هذا الشراء بعين لكن بعد ما صقع من حفيز كمارتي مدحت محلة إلى هذا الحكومة الضعفين كذو يهي طبعاً وحوا الشيء هو حضر وضرع مارتي حقيقة دوان أيو إنه عوك كينبا لكن وحصول وحكو الرئيو إلا عدد منطقة الناطور شدي دقائنا دي الله سكو هيستا tiyada joor iyo warati hir xali raher shabeel la dawatiin iyo wax laga ansixiyay oo laga saxiixay labada dhinac ee doorashada hal magaalo iyo laba magaalo ugu qabanayay wili laba cadeeyay nimankii Iran joogay doorashada qabta ugu jahaayaan iyo xilbanaanada ka imaanay joor waxa lay doono la hada laga macallin marka waxa soo dhamaa wili isku milqsan sidii kale takalafteeda waa gudub guud dadka madaxa la iskula jiraa madaxdi hore Cali Khayre iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiramaan Shukuur iyo ay galaftooda waxa raaxay xilbanaanada ka imaanayo inna noqda niman ay ku far English kula ay ku leeyihiin oo maragtii dhinaca u socdaan ay meesha ka socdaan ay fahmi karaan khayaamo kale way jirtaa oo ay cayaarayaan taqaan nimankan maragtii waxa jira ay kalsooda galmudugo oo qorqor ugu horeeyo iyo niman saas oo ay kalftooda sanatarada inay ama xilbanaano soo baxay inay madaxtooyada u xaqliyaan ay ka shaqeynayaan laftooda way jirtaa ka xogaa waa classical la yiraahdo waa game adaga meesha ka dhacayo oo u dhaxay doono إنا حس على غير يا عبد الرحمن عبد الشكور يا حسن شو محمود يا جيلي لما كان سخوض كسود الجيد أو حلو أنا الحكي ما راي إني بقول كويشان أسوا هرنا ورا واجني وقرقور الرمجالة وصيانة جلمدو قربو داي أو ما رأيت لما كان مشرعين كان خان عنايو أنصمت حلو أنا ده وضد كم تشوفه ولي أنا برش رفت صار عيان لما الفرماجة تاير سنين تيم كيسة برش رده شو صاروا iyo farmaajo asaga laftiisa niman kale oo galmudug ka soo jeeda lacag ahaan iyo hubeynayo oo dhahay dayni garab taqaan lacag oo tan ku rushiyay soo dhacsada marka nimba nimba ma soo horta loo geliyay taasna meeshaas ay ka taagan tahay tii Jubaland waa ayadana sideed iyo taqaan arrimihii garbaari iyo wax halka oo la kala saaray oo doorashadii ama Kismaayo lagu qabanaa oo caasimadda taqaan caasimadda ku meelgaar Jubaland waa ama ma taqaanaa xilbanaankii xilbanaan ee dhinaca ka imaanayeen ama geedada dhacsiga garbaar ee ugu qabanayna wali lama cadeynin marka iyo waa culays badan oo gudaha iyo siyaasadda iyo caadiga ah jirto aakhiran wali xilbanaanadii ruqayiga oo Cabdi Xaashi uu gaaminayay ayay galaftooda wali clear ma ahayn marka waxyaabo badan oo waxa jiro raisul wasaaraha marka nama uu ay jiro laba geeb cayaaray oo geebna u sheekeynayo mudan arrin wasaaraha madaxtooyada in director oo shaqeynaya iyo wasaaraha badbaado qaran naftooda dhinac ula shaqeynayaan oo labada dhinac jaan jirta kabisa lambar tiish ama tren number ten playmaker ah taasaas waxa way jiraan taas nimanka marka confuse ku weyn keenayo oo jabal problem weyn abuurayo rijaala marka utagaan malaayacni u sheegaya markay kasoo baxaana dhinaca mucaarad imaanaya ayagana propaganda kale u sheegaya joogo ragas waa ragga maragta ugu wareersan yahay laakiin cabdiramaan Shukuur waa ka gaabsiyey waana ragnay inkastoo aniga xaqiiqda sidoo saar ogahay inay nimanka musharaxiinta ah nimanna dee musharaxnimada nimanna waa niman magacooda kaliya inay platformka keenaan ee dadka ka gadaan u musharax ah oo hadhow ku gorgortamaya inuu wasiir ama safiir ama waxalo waaye nimanna waa niman ay ka go'an tahay inay talada wadanka qabtaan marka musharaxiinta laftooda waa kala balance adigii waa kala awood badan yihiin waana kala power badan yihiin hadhow marka shacabka la dhex imaadaan marka anoo shakhsiyan u target gareynayna musharaxiinta kuwa tabarta yar iyo kuwa tabarta weyn oo gudahaan wax ujeedka guud ka hadleen waxa waaye sharciyada nimanna waa niman wadanka talada inay farmaajiga la wareegaan ugu cadcad oo maaragtay taageero iyo dhaqaalena dabcan inay u haystaan afrinayna nimanna waa niman adiga iska mataqaanaa suudkooda gadanayo sharaxayo aniga iska tagmaato madaxweyne isku sharaxayo kale oo adiga sawirradaas la gelgelayo saas waay marka kuwa marka sawirrada la gelgelayo oo nimanka iska mataqaanaa gaagaabka ah oo ay ka firinka rabeen inay
maragta magac ku yeeshaan waa iska meeshoodu waa ayaga tabar badan malaha, lakiin marka aad looga filanayo inay farmaajo iyo ragga lamida maragta afka ciid u dari doonaan waa sida ay isku fahmaan xasan sheekh iyo khayre cabdiraxmaan cabdishakuur ninkan la yiraahdo mataqaanaa shariif sheekh axmed xoogaa galogalo guuleed iyo daahir geele iyo shariif xasan mustafa dudulow waa niman ayaka dee mataqaanaa mustaqbalka markay maragta siyaasiyiinta soo baxaan inay wax ugor gartamaan usocdo waayo xaqiiqda marka baasha lagu kala culus yahay marka waxaan mar walbo waxaan ka fiirinaynaa nimanka musharaxiinta waaweyn oo u calacad oo aan dhigi karno kandidaadada saxda ah waayo meesha ay fallaarta u fiiqaan waxa markaas ay mucaaradaan wax fur ku jirto waayo waxay soo dhaweeyaan waxaan maleynaa wax dabcan ay ka taxadireen ay ogyihiin waayo dr jimcaan saan arkeeno ka soco lakiin so far waxaan arkaa ilaa hadda heshiis isdaba socda iyo shirkaan haddeed wadatashi laysugu yeeray iyo nimankan isteegyada iyo waxaan isugu yimid waxaan kasoo baxa waa arki doonaa ujeedada ugu weyn anigaa maqlay waxa waa in laysugu in doorashadii jadwalka doorashadana la qeexo la caddeeyo maalinta xaqiiqda madaxweyne ay dhexayso iyo qaabkii doorashada ay loo aadi lahayd oo magaalooyinka amniga ahayn ama magaalooyinka laysku haysto maragtay bicos waxaan ognaa cali guudla oo kale kasoo qaba meeshaan farmaajo iyo aqoon iskuma lahayn ragga keena saa dar barnaamij hore ubaxa u sheegay marka waa conflict waayo mar walba laga dhex abuurayo beelaha gobolada digo oo maxaa yeelay nimaga hiiraan degana ma aaminsano jowar inay timaadaan lagu soo doorto cali guudlaawan awood ma u lahan inuu inta jowar tago oo xildhibaano cadcad kasoo qaado ama madaxtooyada hataa yaraan uga soo horjeeda marka xoogaa marka waxa waaye mar walba nimankan ila soomaaliyana teamkeeda aaminsayn mar adiga la isqabqabsado waa extension oo iska qoota ah oo nadaamsanayn oo sharci darro ah oo baadil ah inay madaxtooyada kusii joogaan kusii waqti dheereystaan taasna waxaan xaqiiqo ah roble iyo farmaajo ragga la shaqeeyana kulliga isla wada ogujeedfact marka taas waa xaqiiqo waayo laakiin sida hadda cad ciidamada badbaada qaran xoogwi hadda magaalada ay walnamaa joogeen hadda inta ugu dambeysana waa last 3-4 days soo galeen marka mataqaanaa waxaan sugeyn waxa waaye haddii ra-iisul wasaaraha iyo nimankaan la socdo maaragtay ay warkooda cadow ay caddey waayaan for the next 2-3 weeks kadii soo socoto ugana cadli waayo waxay noqonaya magaalada in walba inuu caradiisa iska dhex jirto wax kale oo dee la sugi kara malaha maxaa yeelay nimankan fila soomaaliyana tamkii malaayacni ah oo extension malaayacni ay ku tirsanayaan at the same time xariga maleegna hoosay ka wadaan ra-iisul wasaarahana markuu adiga ku yimaado wuxuu ku leeyahay nabadoon ah isteedadaas ugu wacay haddana wax cad oo maaragtay facti ah oo loo jeedo oo xalli kariyay oo ama oo xalliyay ilaa hadda maarag maalintii ciidamada la qaaday ilaa hadda jorjamaa waxaanu kolay hadda aynu eegeynaa haddii shirkanu soo gabagabobo oo si ofishaala loogu dhawaaqo macnaha jadwalka doorashada waxa weeyaan macnaheedu baarlamaankii iyo fila soomaaliya wixii meesha joogay macnaha qaranku doorasha u dhaqaaqay therefore wax aan kusiisima ahayn oo markaas sii joogaya ma jiro waa xilgaarsiin un cidda joogta oo markaa ay u badan tahay ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa una ay u badan tahay inta kale laakiin dabcan doorashay aadeen bay u badan tahay tojimal marka waxaan horta waa inaan laysla ogaado madaxweynaha waxaan ogaanay inuu 8 February inuu waqtigiisa dhacay soo maaha oo xukuumadda ah maxaa layihahda oo head of stateku ahaa oo mansabkii iyo mas-uuliyaddii shaksiyadeed wuxuu iska xoogsanayo oo uu iska madax adeega guuri waayo laakiin wuxuu sharciyan iyo qaynuun u lahaa 8 February ku ekaatay sanadkan waa cashar dadka soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed ba cashar bay u tahay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta soo socda iyo shacabka soomaaliyeed ba inay mustaqbalka wax ay kaga feejignaan doonaan ayay noqonaysaa oo maaragtay xilhaynta mas-uulka in maaragtay waqtigiisa intuu ku xadidan yahay mas-uuliyadda iyo awoodda lafteeda mas-uuliyadda loo dhiibay iyo awoodda layidhi isticmaal waa inay mar walba isu dheeli tirnaato laakiin qof mas-uul ayaa wuxuu iska isticmaalayaa awood aanu loogu talagelin inuu u isticmaalo howlaha qaar oo si dana shaksi oo kale u isticmaalaya ama dana siyaasadeed oo kale marka waxa weeyaan waxyaabaha sharci darrada noqon karaya waxyaabaha macnaha noqon karaya dembiye qaran noqon karaya waxaasoo dhan soomaali isla qirtabay noqonaysaa
musuqmaasuqan uma dahaareeyey lafteedii in la criminaliskareeyo oo maaragtay campaignka dabcan waa lay sameeyaa oo waa la fungareeyaa oo maaragtay laakiin corruptionkan cad ee maaragtay codkala iibsiga iyo waxyaabahaasi waxaasoo dhan la xaaraantinmeeyo mustaqbalka way imaanaysaa hase ahaatee waxa aynu hadda sugnaaba in lagu dhawaaqo si officiala timetable doorasho loo dhaqaaqo halkaas ayaa laga garan karayaa in waddanku doorasho aadayeen kale inta aan taa lagu dhawaaqin weli waa ila meereysa iyo macnaha time wasting baa soconaysa iyo delay tactics fara badan tanaan ka hadlayo oo ma taqaana marka dib u eegno sharciga ama nidaamka yar ama buuga yaro soomaalida isla qorqorata iyo lagu heshiiyay laakiin weli ahayn wax officiala oo wax ummadda soomaaliyeed ani adi codaa ku leenahay oo umadda ay wada gaaro una ahayn laakiin dadkii nimankaas markaas dadka matelaya iyo aqoonyahaana inay yihiin sheegteen buuggaas ay qoreen oo ah inuu 8 February madaxweynaha waqtigiisa ku ekaa waa faahna madaxweynaha waqtigiisa waqtigaas uu ku ekaa wixii hadda markaas ka dambeeyey iska xarkamaleeg iyo balaayacni iyo iska ma taqaanaa maaragtay xoog iyo jujub iyo wax la socosiiyo iska beer ah ayay ahayd waxaa barnaamijka marka meesha kale shakiga ka jira waxa waaye maadaama madaxweynaha asaga laftiisa uu aaminsan yahay inuu waqtigiisa dhammaaday meeshan uu sharci darro ku joogo laakiin waddankii maadaama dagaalo badan uu kasoo kabtay haddana waddankii asaga oona kala jecleen inuuna waddankii oo nabadoonnimo uuna hayn una waddankii dagaal kale inuu ka badbaadiyo iska daayay inuu asaga hurinayo ummadda ay fahamsan tahay waa dhibaatada ugu weyn ah waxaa kale oo la keenaa waxaa taha janis waxaa la siiyey ra-iisul wasaaraha waxaa la yidhi xukuumaddii argaarsiinta laftiisa ra-iisul wasaaraha haddii madaxweynehi dhacay ra-iisul wasaaraha laftiisa xukuumaddii xilgaarsiinta uu yahay lama sheegin ma 5 sano oo sii socoto uu iska ahaanaa ma 4 sano oo sii socoto marka maadaama bawerka oo dowladda oo madaxweynaha oo naaqusay hadda waxaa laga faa'iideysanaa marka maadaama ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa sii shaqaynayso oo sharciga iyo dadka ay isla aamineen oo waxaas dadkii loo sheegay nidaamkana saasaa ku jirta la yimi dadka iyadoo la fiirin oo si fiican wixii loo turxaan bixin hadda marka ra-iisul wasaaraha wuxuu noqday marka adiga baabuur socdo oo ayagana ay mataqaanaa gadaal ugu dhegan yihiin oo wixii rabay ku fushisanayaan ay dileed ku sameynayaan ee marba mataqaanaa state bana inta maaragtay wacaan ay wax maaragtay isla maqraarufaan oo ra-iisul wasaarihii go-aan cad soo saarin xaqiiqda waxaa laga rabay ra-iisul wasaaraha iyo nimanka xataa puntland iyo jubbaland iyo raggii meesha wadi stadyada waxaa laga rabay markii ugu dambeysay ay yimaadeen oo shirka waa lagu heshiiyey la yidhi waxaa lagu heshiiyey inuu ahaado war hal magaalo iyo laba magaalo hadda aa qaadano nasi daydkaas ugu dambeyn doorashada waa inay magaalooyinkaas ama hala noqoto ama laba ha noqoto ay ka dhacdo markii laga soo dhammaadana waa in loo dareeraa tii madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo wixii ku xigay in loo dareero marka maalintaas mistake ay sameeyeen oo layidhi heshiis baa la yidhi oo lasoo gunaanaday iyo xasha shiiq iyo la wacayo maalintii meesha laga khudbeeyey oo hil badan lagu cunay micno badan xataa lasoo siyaaday because wixii maalintii laga hadlay oo khudbadii warbuhteedka ah oo alcadaala iyo meesha ay ka akhrinayeen wax iska sheegka oo mataqaana dadka maaragtay jawiga oo maadaama jawi colaadeed oo ahaa jawi nabadeed oo soomaaliya wax ku heshiisay oo la israacay oo beesha caalamka aqaali looga qaato meesha dhinka been loogu sheego waxba khuraafade ahayd haduun maalinta ay xaq ahayd in la yidhaahdo doorashada inay analyse ka sameeyaan shirka intaasoo maalmood socda in la yidhaahdo maxaa suurtagala ma xildhibaan iiraan laga soo doortay maa dhici kara waa maya go-aan cadaa qaadano ama reer iiraan ha ku farxaan ama ha ku xanaaqaan hal magaal ha laga dhigo nimankii jooha maxaa yidhaha hiiraan iyo dhulkaas iyo gobolladaas matelayana dadkooda ha yimaadaan oo jooha lagu soo doorto taas ina qalinka lagu duugay tan ismaayona axmedow maalintaas oo ka fuqan oo lagu duugay ahayd inaaba laba magaalo iyo iska dabuure ka dambe a dib loo aadin almost waxaa distime waxaa dhici lahaa in ciidamadii iyo wixii isku dhafka ahaa iyo guddiyada la geeyo in doorashadii ay bilaabato in at least mataqaanaa 25% at least mataqaanaa distime ay dowladda dhisan tahay mayna dhicin totogibaad waxaa dhacday waxbaa laiska daldalay waxbaa la sheesheegay wixii la sheesheegaya sidii ku dhammaatay waa maalintii laga qadiyay teenada laisugu tegay 500 qof aa isugu timid wax murti ah oo aan xasuusano su-aal waxaa yidhahdaa hal bointi oo muhiim ah oo shacabka ay ku farxeen kama soo bixin madaxnimada soomaaliya lagu horumari kara kama soo bixin wax iska xarxariiqday somaalia lasaro fadhiyey wixii la sheegi karaa la sheegay kadibna warqada invoice oo dhir badan oo efora lasoo saaray waxbaa la daldalay laakiin wax ma ka sheegi karnaa hal dhibic oo bointi ah oo dowladdii maalintii guddigii iyo wixii la dhisaayay oo maaragtay
هدي ان سو جبجبينو طبعا تكون هذا ما ينان انت كبدن ان سي جوجين ما بين فيلينين جبجبدي ان هل دقيقه ما اريد او دنبيا ما ارت حالدن سومالي يا دورشينكا يو مشارحينتا يو خي لميد مخاد كسو كوبي كرتا رجبال والله وبارك لي اجي بارك داوود الشقي ما يقايا له وحلنا هاي برامج لو برامج كيني انا مرو بدي ستان وهي فكره وانا سوا واحد في عام وايد انت انا مارك في يدوت كمارك برامج لو شغال هاي انا وصورت واحد وانا سوا وايد ويا شعبك وحر برامج كينا مدام ما تغلى ولي بقى جعل هاي ترجمة ان شاء الله وجراح نقصوا الله برامج كا مدام بعد الدور الشديد وحابه انا قلعي برامج دي انا دردر جلسان او برامج دي اسبوعي مر الى عمر الى سيد احمر عن تلكتان ان شاء الله تصنع وايد كعسرايا وأنا واحد مهم أو واحد بدل نوي في تيم كرو يديك وحلاقي يا بتي في يعني أنت كلي على جلسة عيران ولا سلا كده بدل بع عالم كنا بع على جلسة عضا سومالي بع على جلسة عضا سياسي تبع كوشرن رك بدل ومارك اللي بعنا كوشرن واحد بدل بع منطقة مع أو وناع وباش أنا خش كتير أنا مارك اللي هو علم فلي أو اللي هو ناسين هذي بركة بع كلنا إن شاء الله ترجع ونحرق السوق وبايو مارك خبرة دي يعني كوفة يدينا يو طبعا مشروعات سخو شيغ واي وانا ما كاس دغال كي اجرو او ما حل اسكو جرايو باركت لو ما كلا هروي باركت حلبانادي كسو بخاي هير شبيل يي غلمودو يي ولا صرف ديا تاسا ولا اسكو كو بدر اي دي كو بدر او كجرايو لو ور بو حو واي متقا ما سي هو سي دقال يي تشوفو يا ده نقط يدن على بال اسكو الله يا لو ور بغينا سو صارو ربا لما نحصلو عاد في الصومالي ودا ترى وحرتا لما دور او جوغي ان باركت لو بدر marka jaara jiska waa adaga oo iska jira laakiin insha Allah niki masha ilaahay oo calfa imaanayo niki ilaahay oo calfin oo isaga tagaya jagayisa taas waa taga waxaan madqaanaa ku bogaadinayna ragga musharaxiinta ama maamulahan oo gaabsan siyaasada aan ma naqaanaa ku bi wuxuu aha buseen in ay ka calaad shakhsiyada iska haysto inuu bil caalami haysto ma inay madqaanaa siyaasadii guuleystay bay isku arkeen ay galaftooda waa inay barnaamijyada ka cadeeyaan waa inay sida xasan sheekh iyo shariif iyo cabdiraxmaan cabdishakuur kulli waa inay ka wada hadlaan aragtay nimanka ugu cadcad ee raba farmaajo inay dagaal toos la galaan waa inay barnaanka iskeenaan waa inay gudiyada haday wax ka khaldan yihiin inay barnaanka afka ka hadlaan sanacadaha kaabareysu istaayaan dadka waxa uu sheegaa ra-iisul wasaaraha waxaan kula talinaa taama lugsiye waqti badan qaadatay taamkaadi waxaan maleysaa maalin maalinta ka dambeysana kusii cayaareysa ra-iisul wasaare codkeena iyo codka shacabka soomaaliyeed marba waa dhegeysta oo soo gaara meel walban waan ka sheegna iyo wadankan iyo problema soogo furaha la gelayay ayuu madaxaada iyo madaxa ragga musharaxiinta iyo raba gabgaado qaran iyo madaxooda ilaahay ku badbaadiyey waxaa lagaa doonaaniyo inaan baasha cadaalad ka noqotid wasaara waxaan u sheegaynaa inuu la doorashada dardar geliyo haddii mar kale ciidamada ay caro soo dhigtaan oo magaalada lasla soo galo markaas waxay noqonaysaa farmaajo iyo ragga la socdo madaxtooyada xoog looga saaro ma dhacayso wadahadal dambe ma dhacayso kala furfur dambe mana dhacayso xaqiiqda saadeer ogsoonahana waxaana ogsoonahay doctor jamaal oo rag saraakiila oo aqoon qabo insha allah barnaamijyadeena ka qayb qaadan doono bardhow oo rag waaweyn ah taqaaniin kasoo qayb geli doona barnaamijyada saad ogtahay in maaragtay ciidamada badbaado qaran sidooda ayagoo ah hubkoodii iyo wuxuudan alxamra ay joogaan marka shirkan hadda laga warsugaa ra-iisul wasaaraha haddii ra-iisul wasaaraha iyo nimanka hor fadhiya ay waxa la imaan waayaan marka wuxuu noqonaysaa mid lagu qaabaxo ma noqonayso insha allah ummadda soomaaliyeed waxaa lenaa ilaahay guul iyo wanaag iyo allah keena qabuurtoodana allah isjeclaysiyo
wadankana insha allah doorasho aadii gudaadan oo wada turaana dadka badbaadiso wadankana badbaadisana insha allah ilaahay ateena. Waa mahadsan yahay Nuruddin oo macnaha bacda tilmaan t v aqoonyahanka xoogaalka siyaasiyiinta markaas aadka ula socda dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta Soomaaliya iyo guud ahaan loolanka ka jira doorashooyinka iyo maamul goboleedada. Nin maxaan ku dhahay dabcan khabiir badan ku ah waxyaaba badan soo joogay ilaa iyo waagii maxaakiimta isbedelkii dowladii macnaha kumeelgaadhka lagu sameeyey dowladii kale ka dambeeyey. Waxaanu aada jecelnahay inaanu mar walbana aan dhegeysano fikirkiisa sida uu inoo sii taabtayn. Waxa weeyaan barnaamijyadeena soo socda waxaanu ku soo kordhin doonaa inaanu xiriir toosa la yeelano saraakiisha markaas xagga siyaasadda aada ugu maaragtay firfircoon ee markaa ciidanka ah oo markaa noo ifin kara maaragtay mowqifka ciidanka iyaga oo markaas siyaasad ahaan waxay xoojinayaan ayna ahayn dastuurka iyo sharciga iyo hanaankii dowladnimo mowqifkooda meesha ay ka taagan yihiin oo markaa tahay dad iyo dadba iyo dowladnimaba inay badbaadiyaan. Saraakiishaas oonu jecelnahay inayna si gaara cidna ayna ugu xaglinaynin laakiin ay siyaasiga soo baxay ee markaa mas-uulka noqonaya ama xildhibaan ha noqdo ama ku heer maxaan ku dhahay maamul goboleed ha noqdo ama heer federaal mas-uula markaas ha u tartamo ha ku soo baxo waxa weeyaan in ay iyagu ay jecel yihiin in si macnaha sharciyana iyo si wanaagsan loo loolamo oo sharciga lagu loolamo iyadoon qas iyo maxaan ku dhahay dhibaatana aan la abuuraynin isla markaana aanu noqonaynin sharcu ninna sida uu isagu keligii u arko ama wuxuu jeebka kala soo baxo oo markaas keliya aragtidiisa gaarka ayna noqonin sharcu sharcu laakiin waxa ummaddu ay ku wada heshiisay ina uu yahay markaa ay ku gashay ballanta. Saraakiishaas waxyaaba badan baanu ka warsan doonaa dhibaatooyinka loo geystay iyo sida loo mutakooray qaarkood sida loo beegsaday sida maxaan ku dhaa qaarkood naftooda halista loo geliyey taas oon u malaynaya inay ujeedadu ay tahay in la wiiqo ama hoos loo dhigo awoodda ciidanka macnaha dadka aaminsan qaranimada soomaaliyeed inay korayso isla markaana sharciga iyo dastuurka loo heliyo oo markaana ay noqoto in sheeko kale iyo riwaayad kale aan laysu dhisin ee waddanku noqdo in nabadgelyadii waddanka guud ahaan la hanto ciidankuna uu iyo shacabka iyo dowladduna ay ka qayb qaataan sidii nabadgelyo waarta looga keeni lahaa maxaan ku dhahay deegaanada ay qolinka argixisadii ay markaas ay aadka ay u aafaayeen ama u dhibaataynayaan. Wadajirkaas ayaanan u malaynayaa inay tabayaan ciidanku inay siyaasiyiin markaas fikir wadaniyad iyo ay ka go-an tahay in macnaha yool nabadgelyaa la gaadho shacabkiina iyada oo markaas lala kaashanayo waxaase loo danaynaya mar walba tallaabada loo gaabinaya ama targetka kolba dhinac loogu sadgaraynaya ay noqonaysa macnaha maalinba tallaabada la qaadaya waxaa lagu qiyaasaya ay tahay baahida shacabka iyo khatarta markaa shacabku soo gaari saraakiil xogogaala isla markaana waayaaraga ayaanu insha allah aan wareysan doonaa barnaamijyadeena sida ku xigta. Intaas ayaanu caawa kusoo gabagabayneynaa Nuruddin iyo akhyaarti kale ee nagala qayb qaadatay Cabdulaahi Maariya Axmed Oday raggi kale faraha badnaa ayaan leh ninka la yidhaaho Columbia Xaroosh injineer Axmed oo laftiisu nagula jiray dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aynu ka kulmi doono barnaamijkan oo kalena waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inaynu isleenahay hadda sidaas iyo nabadgelyo wixii aragtiya dabcan waxa weeyaan messengerka waad noogu soo qori kartaan waad noogu soo duubi kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.